Malin Benjubi, شركة بنجوبي مركزها كبير بقى سوق شيو نوع من أرضيض إيكي مركزها كتري قبل دي شركة رأيك شركة ده لهذي كتري قبل كم يوم كتري هون السؤال وين مرة لاين كويدي مركزها قبل كتري ما مي هون وقت معي قبل دي دوي سي جي تي تي يدو يرم الغونس مركزها إنك دي كتري كالا ده محاضر بتاعه مركزها ربطة السؤال وين مرة واحد تري سؤال وين مرة إنه ودي شركة ده حنيك عصومي أنا أقول مركز شركة ده شركة ده ترانزيت كي هاي مركز و و وشقوين عن وحبا قارك كارني مركز أنا كوري كالة ده كان جواب يعني مركز قبل دي قبلته وسافر شتي وراقة يرى ولا بلا ما بين خسوا قاضي قني راقة لو حكى شقاضي دوس دو سؤال وينو حنيك عصومي إيه مركز ولين مركز مجاوب كير عدد بان كوري سنة سؤالة سؤالها أنا أدربتين هذا كويديسي وما إيكيد بان كير قف سؤاله إنك كويديني لكن وين هذا إيه كاتب قف سؤال ودي ما كاتب وما توحى ربعنا كله وده إم سجر أياد سي في مال دكتي عاد شقاء أدربت إن يعني شقاء عاد أبلاي جريس ولو بسوي جديد ما ركاه وحياة وين كل لو بسوي جديد أنا مجرنش وحاد إيه كارت خلا ضف ربضن إن أتجلس حتى بس أتكلم يا لجيد فيديو جو حنكون دياري وحويا وحي أنسلاي هاي وحخلاضه marka ama noqoto ya qof ima karaba inuu shaqo raadi ma ya qof shaqaynayo shaqada ay hajiwido shaqo kala raba ma ya shaqo rasmi ah ka haysta shaqo part time job oo yaa rabta shaqeyro kale oo guuniya dowr waxba inaad raacdi si aad shaqada tagisid lagu accept garay marka ka horay waxa weeyay waxba aad raadinaysa shaqo aad raadinaysa شقادة هذا وين سبيسيفيك نقطة وين وح عن أدربتي وين النقطة وح عدانا ماشي كسر بحذا وان أبلاي جرين مصعون ستاي شقادي كستير لا يقول يلا وان أبلاي جرين مصعون ستاس وح بسكوت دياري وح هدي أد كري ويدي هدو طالة ميت كله هذا بسكوت دياري لكن ما كي كستبا وين الشقة بسكوت دياسي وحنو كلا قايبين أنا شق رادي تانكا marka oo horeysa ee darabtina shaqo raadsid iyo shaqadii marka lagu accept gareeyo ee ad CV isku diyaarinaysid waxa ay aad interview isku diyaarinaysid iyo interview wi kadib saddexda ayaanu kala qaadayna hay waxaad ka soo qaadaa in aad imka shirkad maqashay shirkadday waxa lagu yiri waxa ay qabataa marka maxaa bilaabaysa CV gan aad diyaarinaysid iyo cover letter kan ama letter ka aad sameeyayso meeran waa inuu leekaado ama waa inuu ka turjumayo shirkadan aad rabtid iyo wuxuu waxaan ay sameeyayso imka for example imka par example imka jibuuta dano soo qaadano Ali Kubesh shirkadan Coca-Cola iyo Jibuuta Telecom isku shaqo ma qabtaan sooma mid kasta mishka waa shirkad production alaab wax maxaad sameeysa minna waa shirkad service bixisa haye kaba xitaa contabiliteega itaysa hatta accounting kooda markasa mid waa shirkad wax soo saaritaana midna waa shirkad service bixina soo mira marka CV gaagani inuu noqdo ma aha CV cid kasta aad u dibisna CV gu kala duwan meel baa hajista aad ka helaysaa tacliintaada meel waxa hajista aad ka helaysaa experience kaaga meel waxa hajista aad ka helaysaa waxyaabooyinka aad jeceshahay xayaabaynka sameen marka meel kasta oo tagaysid ahamiyadda meel baa la saaraya marka shirkad marka aad maqashid shirkada waxaad ogaataa waxa ay ka shaqeyso kadib marka aad ogaatid waxa ay ka shaqeyso ayaad CV gaaga inta aad waxa ay ka shaqeyso inta aad sii raadisid aad information ama macluumaad inta aad ku sii raadisid oo meeran ayaad ku qoreysa waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa aan garanay waxaad ogaataa CV gaaga shirkad marka la horgeeyo ninka sheefka ama manager-ka meeshaasi استيماسيون وح يعني وقت انتي لغو سوكو انو قفكو اي كريو سيفي جاجا وح اللي دوا شن سيغون شن البرقسي الا تضوا البرقسي وا انتا كرياتا وحو قفكو هاي سيفي سيفي جاجا مركا سيفي جاجا ادياري نيسي هن نقضو سيفي يرو سامبل او هد يجير وح اللي دعنا حتا خبرت داد دونت الهو CV gaagu inuu ka badnaado maaha waraaqad ugu badnaan laba waraaqad
laba waraaqo haduu CV-ga ka badan yahay waad isdaalinaysaa wixii doonaa. CV-ga waxa lagu qorayo waa wax yar oo summary resume ya, hadhow toole. Marka ninka aad hor tagtid ayaad ka sheekaynaysaa waxaan aad ku qortay. Interview-ga iyo CV-ga dadka kala saari laayeen. Interview-ga waxay ka dhigan tahay waxbaad macnayn doonta, CV-gana waxay ka dhigan tahay waa hordhac. Wax kasta magacoon baad samaynaysaa, wax kasta saan baad samaynaysaa. Imika shirkad baan ka shaqeeyey, xitaa daadkan ka shaqeeyey, waxaabaan qabanay caynka samay, wax yaroo muhiim ah ood qabanaysay oo keliya aad ugu horreysay. Bas hadhow markaad tagtid ayaad wixii aad qabanaysay ee farbadnay aad ka shiqidanta. Markaad ta horeysa waxa weeyaan inaad isku diyaarisid markaa CV-gaagana shirkada aad u diyaarisid, shirkadaasba ay tahay CV-gaagu inuu sample noqdo, iyo haddii aad kaba soo qaaday marka aad min markii aad shaqo ka tagtay ilaa shaqo kale aad bilaa waxba ahayd, ama ardaynimo markaad ka tagtay ilaa inta aad shaqo kale galisay aad bilaa waxba ahayd, had iyo jeer waxaad isku dadaashaa inaad volunteernimo u shaqaysid si ajar ahaana meel aad ku shaqaysid. Utaabaad hadhow toola gelin doontaa CV-gaaga. CV-gaaga markaad gelisay inaad volunteernimo shaqaynaysana waa wax aad iyo aad adiga ku wanaagsan weeyaan. Ta kale, markastood had iyo jeer aad shaqo raadinaysid, shaqada aad raadinaysid waa inay noqotaa tu adigu aad had iyo jeer usoo kalahdid. Networking waa asxaab baad yeelanaysaa. Asxaab saad u yeelataa waayo shaqooyinka marka la maqlayo kale, see shaqooyinka loo maqlaa, ama asxaab baad ka maqlay, ama journal baad ka maqlay, maxay haddaad xaafada joogtid waxba yaraatay aad maqlaysaa ma jiro, soo ma? Marka maxaad samayn? Subaxdii soo kalah, noolka meelaha ka soo raadi, dhukaa iska imo, asxaabta shaah lacab. Waxaa dhici karta inuu qof kuu sheego shaqo. Anigu shaqadaydii iigu horreysay Kamley Muunaan ka shaqeynayay, intaan meel noogu yeedho la dhimeyna shaqadaa baa jirta, oon soo waayo nimiday ayaa inanaa saaxiibannahaa yaan suuqa isku aragnay. Markaas yiri maadi ow shirkad baa jirto caynkaaya developer iyo waxbay rabtaaye, maad apply gareysid? Sii baan ku apply gareynay. Ta kale jirteenna waxa weeyaan marka aad CV-gaaga aad diyaarinaysid, CV-gaaga waxaad ku qaataa waxyaabuna reference. Reference waxay ka dhigan tahay dad waaweyn ama dad la garanayo ood asxaabtihiin ama qof wanaagsan ama xataa waalid. Dad aad isleedahay waa dad adiga kuu kalsoon oo adiga wax fiican kaa sheegaya ayaa la qabtaa oo lagu qoraa CV-gaaga magacooda, shaqadooda, iyo telefoonkooda oo miiran. Si hadhow toolo miiran haddii la rabo in wax lagaa weydiiyo dadkaa lala hadlo. Marka taana maanta ahaan aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Ta kale jirteenna waxa weeyaan CV-gan aad diyaarinaysid adi keligaa ma diyaarinaysid, meeshii shaqada maxaaheeda la raadinayay hal qof baa la raadinayaa, waxaa dhici karta inay konton qof soo diyaariyaan. Haddaba kontonkaa qof waa inaad adigu ka dhex sare istaagtid. Saad ugu dhex sare istaagaysa adigu ku jirta. Qof kastaba wuxuu sameeyaa waxyaabo u gaar. Waxaan xasuusanayaa nin Patrick Bate David ee Mareykan, wuxuu sameeyey konton shirkadood ayuu u qoray CV u diray. Letter buu sameeyey, letterka wuxuu ku qoray CV-gaygu waxaan ahay militeer baana ahaan jiray, waxaan ogahaynaad markaad aragtid baalka letterka markaad haddaad qusushid customer-kaaga sidaasoo kale ugu qoslaya. Waayo waxa la sugayda CV-da waxaabaan qabtaa waxaan qabtaa, ninka waxa ma qaban adan militeer buu ka yimiday khalaas, haddii toolo miran militeerka iska yimiday shaqo raadinaya, CV-giisa wuxuu ku qoray habaylaatay ma jiro. Marka waraaqad caadi uu qoray CV-giisa, marka qofkii manager-ku sawirka uu qoslay kontonkii qof labaatan miyuu sheegay ayaa u soo jawaabay, labaatankiiba interview-ga ka wada qaaday. Imankana waa nin idil oo shirkad weyn la weeyaan. Marka waxaad ogaataa kontonka qof ee shirkadda apply garanaya sab adigu ugu dhex sare ka ilaahay. Waxa dan samee business career samaysaa dad doon sidoo ku dhexrido, wow this guy business wire. CV-gaaga si brochure-ko kale u samee, markasta kuleera farabadan waxaaga ku samee, laakiin sidii shirkadaha xayeysiiska u inay sameynayaan CV-ga ka dhig. Wax samee, wax ka duwan dad kale ma inaan sameyn. Dadku waraaqada wala koobiyina maxbay wala sameynayaan. CV-gaagu waa inuu ka dhex muuqdaa. Imika maanta internetka CV-ga CV-yaal qurux badan jira xitaa looga sameeyo, kuwaasoo miina soo la qabo maxayada wala qor. Inkastoo arkay anigu maadal maalin
بط سيفينتي انترنت كاس هلان حتى الي موياش مالي اللي ببدلي انا ببدلين بحيتها تعرفوا مشاكل ويا وحي بتبدل سيدا عاد قربتنا وبدي تكلا سي مركا على محا هذه وقت جي اي قادو محا تسمعين بي اون تايم وقت تيجي لا ربي ان لا انترفيو ولا مريا هي ولا غلا سوده كبس قال انترفيو قال سيفيغا قروح بنادي جود تو جو هي ولا غلا سوده ما كان غلا سوده حد سمي وقت تيجي لك ويدي وحا وناكس بلا شن يا 10 مليون وقت كو في عن بلا صدر منها هائما ساعات كدبنا مصدر منها هائما شن يا 10 مليون كهر اما وقت ياسا وقت كو في عن وحا كلو يدر لازم او يدر مهم ها درك الحرنيس انترفيو مرك لوغو ييراي اد ماجي تغي سيد دركا وا انو نوقدو در ادي كومنتلي وا ان اد موقا وا انو اد ياد قرح بناد ما ها ان در قالي حريتد لكن دركي اد دونتي بهايسو بريرو سيرو وناكسن كاويد اما سيرو في عناد هاجاجسي ها نوقدو موضوع كرياتير دركا ايا موضوع لغا حدلي كرايو malaha intaas oo xal malaha laga hadli karo waayo qofka first impression kaaga waa had iyo jeer marka uu hore qofku arkayo waa marka uu horeysa qaran laga qaadanay marka ila dhan wanaagsan xirata wiil hadda taas wali shamis iyo kababuur caadi ah sandaal iyo waxa kaas ka ilaali gabadha hadda tahay dhar iska muxtarama xiro marka sa isku xaragaysiin si waxad aroos tagaysid ma isli maxay haday qof yar oo iska ciyaal dharkiisa xidhan dhar iska marwa ah xiro marka han noqdo had iyo jeer qofkan waayo qofkan idil interview ka qaada shaqo ku dhibi doona marka qof mas'uul waanaad u eekaati yani dharka doon iska jecla oo fashion ama wuxuu doona adiga ku hada laakiin qofkani waa qof mas'uuliyad ku dhibiye marka qof mas'uul ku dhibiyeena waa inaad adigu eekaatay qof مسؤول قاد كريا ولا سيسي ولا بسناتها هاي كبا سوقات انترفيو قواد دم يساي هالك بات كبا حدين هاد دواي مكا دانا نحال لاغا باهاي مكا انترفيو قواد دم يساي اما كان واحا لاغا باهاي هاي واحا لاغا فلوا انا لسو عتيد ماشي اد انترفيو كامارتي سيد الله سعونا سعونا هورتا مركا ورا ساميرا اد shirkad di kabax waxa dhici kara marka qaar kooda meereen inaad maxaa message inaad dirtay ku tiraad waad mahadsantiin oo waqtiina fiican aad siisay su'aalo fiican baad weydiisay aad iyo aad baad mahadsantiin taa waa kow ta kale in marka shirkadii ka baxday oo run meel baan dhigay indhaha ka furnaadaan oo wixii kale soo baxa inaad la socotid aad iyo aad bay u fiican tahay ta kale saddexaad waxa weyn hadana marba haba joogin xitaa shaqadii haddii markii ay suuragal noqon weydii oo markale la apply gareeyo markale dib loo furo apply garee hadana hore markii horun baan apply gareeyay no CV-gaaga hore u gubtay waa la tuuray madarkasa waxa dhici ka daba shaqadii markii la markii maxay la raadinayay inuu shaafkii baxayba waxa ka soo wareegay 3-4 kala ka soo wareegtay dibba hadana maxay aday loo soo loonsay ama dibba loo soo dalbaday maxaa sameeyaa marka adiguna dibba aad u apply gareeyay laakiin CV ka duwan كلر كلر كي كدوان واح كان عينك اسمه وحي قاد يرونا كدير كرت يرونا اجي لكن سيدي سي كدوان تا كلان كدر يا واحا ويان يا قد ميشا واحا ويان وا سي في 2019 سي في 2019 وحي لابد يكون ساقال طبان كلابد يكون لاباتاك واحا كدن بيسا هدي تولو ورا قل استبسي دي يا مجلس وحا دعي كرت مستقبل كاينا مقا عاد صادرين لولا بس واي واحا جرا واحا لنا السوشيال ميديا واحا لابا جرا فيسبوك يوحى لا باجرا تويتر وحى لا باجرا whatever it is وحى دون تبدا مركا سي في غاغو هاكو متلو اديغا ما انت هدان ربا قف ان ان اوغادا ايو يه سي في سا ادان كو قورو فيسبوك ادان كو قور وان اوغانيا وحو يه او يدي سا اينا اني يغو شيغين ام ابي ان سي يغو شيغين بو فيسبوك اينا كيغو شابيا فيسبوك وانا وحو اسغو ربا فيسبوك وحا هو ربايو دد بو مليون كا قاتا كو حيسي ما انت هدي اف عربي اتكو اشا ما فرنسيس ما افتان اكو اشي سيري اوه قرنية هدي محاي هيدي قبيل كا اتاي وان وان كريا انو فيسبوك اقو ايقون قبيل كا انا عيد وان وان كريا ما انت وح كاستوال لو وان كريا سيري هدا مركا وحدو قاتا مركا هتشق رادي ست مركا اتاي سيري اقو اديق هكو متن وح قروح بضن
فنانكي كاستا صباحا يو وحي كاستا بلا معنى يو قبر كاستا ومير صور دكتا يو كومنتير كاستا هكب أكوب بديني وحاد استراه دا نين كادو شاقة تغيسيد سيبي وحو إغيا فيسبوك أغو إغيا وحو إغيا تويتر أغو إغيا وحو إغيا سناب شات إنستاغرام وراب يكول وحاد دون تبرده وحاق أغو إغيا مركا هاد إيا جير intaad shaqada tagin CV-ga si maxajida Facebook-ga si raagaj Facebook-ga sawirka aad dhigi sawirka aad dusha dhigi sawiranta aad meesha dhigi sawir aad ka leh walaaj LinkedIn baan isna jira marka samaha LinkedIn oo saguna ka dhigan CV online ah LinkedIn ki saguna waxa weeyaan had iyo jeer waxa wanaagsan inaad CV-ga ku hagaajid waa professional CV waa online CV marka had iyo jeer taad hagaaji oo waxa aad sameysaa waxaad garanaysid ka qor waxyaabaha badan ma aan maanta wax jameel wax ka qori kulishid ka qor oo waxa tirada waxay wax in ka soo article qor yani wax caadi iska qor markaas aqoontaada halka ku muuji inaad aqoon leedahay intaas oo dowalku marka timisid waxa dhici karta boqolkiiba dhowr sagaashan inta ma oran karo laakiin waxaan hubaa inaad adigu aad maxayda CV-da kormeer aad kaalka wanaagsanay qofku haduu wax xas wanaag haduu arkana for sure waxa dhici karta inuu ku arkay video-ga waxa daawan karaya qof idil oo raba isagu baa inuu hire gareeyo kadib markuu video-ga waxa soo point inta iyo point markuu arko meel hadhow to markaa apply gareeyo inta point waxa dhici karta inuu ka waayo marka had iyo jeer waxaad ku dadaashaa adiguna inaad wanaajis si aad shaqo ish laakiin inaad saado maaha wallahi shaqooyin ka badan apply gareeyo CV creator mar aad sameysay inaad ku cilciliso duuro magada Djibouti oo miir ama magada Djibouti oo miir inuu duuro ma wanaagsan markasta shirkad kasta oo tagaysid CV-gi shalay aad sameysay ka maanta aad sameysay inuu ka duwanaado haddii aad doonayso shaqo wanaagsan oo waal khay aad iyo aad baad u mahadsan tahay haygala bakhayrin like haygala bakhayrin si shir garee waxa dhici karta dad u baahan yihiin cid kasto aad leedahay u baahan yahayna la si shir garee haddii inta anigu wax ka tagina commentarka commentiga halka wasoomiyay igu qor waxa dhici karta inuu qof u baahan yahay isla akhriyay wixii intii poyale aan ka tagay aad isleedahay waa wax muhiim ah ku qor dad kale saa akhristaan aad iyo aad noo dhammaantii